waxaad ogtihiin waxyaalo badan way ka dhiman yihiin, laakiin meeshaan inay ahayd zoon ama mandiqo khatar ah oo aan la isku soo aamin. Waxaan arrintaas dhigayay wiilal dhalinyara oo dadka reer galmud ugu dhashay oo aan wax badan ka xishoon jirin, jid ha ahaato, dagaallo beereed ha ahaadaan, horumar la hor istaago oo mashaariic la hor istaago ha ahaato, waxaasoo dhammi waxay ahaayeen waxaan ku adkaysanay. Waxaan Ilaahay mahadis lagu guulaystay in ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee beeluhu ay u samaysteen, inta badanna dadka reer galmudug waxay hubka u samaysteen inay ama isaga celiyaan ama kula diriraan dadkaloodsadkaloo reer galmudug, welina muuqaalkaasi hadda deegaamaa u maalmood ka hor baa la sheegayay gaari halkan lagu jaraya. Galmudug way ka gudubtay xilligii baabuurta la jarayay, waxay ka gudubtay xilligii beeluhu ay hub iyagu ay isaga difaacaan beelo kale ay samaysan lahaayeen. Waxaan rabnaa bulshada reer Guuceel, maadaama bulsho xooggan oo galmudug wixii la arkay nabada la tilmaamay difaac xooggan inay sanawaadkii lasoo dhaafo dha halkan uga jirta, in gacanna la ku siiyo oo wasaaradda amniga gacan lagu siiyo oo dowladda galmudug gacan lagu siiyo ololaha maleeshiyaadka lagu xaraynayo oo loo bedelayo ciidamo galmudug amnigeeda qayb ka qaata. Arrintaas marka waa fariinta aan rabaa majliskan weyn inaan ka gudbiyo. Runtii mudug waa lagu guulaystay dhammaan xerooyinkay ku xaroodeen, qolkii tirada badnaa. Markay xaroodeenna beelihii waxay bilaabeen inay heshiiyaan oo wada aragteen shirkii bandiiradii ka dhacay iyo kii kaloo hadda goldogob kusoo gabagaboobay maanta ama beri kusoo gabagaboobay, kuwa kalena haddaan loo ballansayn. Waxaan rabnaa dadka galgaduud degan xeradii waa bilownay xero halkaasaan ka astaynay dhankaroona la yidhaahdo oo xuduudda galgaduuda oo ciidamo shalay iyo maalmihii lasoo dhaafaba ay ku xaroonayeen, ciidan 500 ku dhow ay ku xaroodeen, gaadiid 25 ku dhow ay joogaan meeshaas, xerooyin kalena meelahan aan ka astaynay dhulkan Guurceel iyo Balanballe iyo Xeraaliye u dhexeeya. Waxaan rabnaa in ciidamada halkan jooga oo beeluhu ay samaysteen ay leeyihiin in amnigii iyagu ay gacantooda ku sugan jireen ama ay ku cadgoosan jireen gaadiidkii qoryad, waxaa la wareegaysa oo damaanad qaadaysa. Dowladda galmudug baa damaanad qaadaysa inaan beel kale soo weerarin beel, laakiin taas beddelkeeda in hubkaas la samaystay horey loo samaystay in intaas lagu ekeeyo oo mid kale aan la samayn. Waxaan kaloo fariinteedu ay tahay xalayntan markay dhammaato cid baabuur tignika ah haysan karta galmudug gudaheeda ma jirto. Marka gaadiidka waqtiga loo asteeyey oo u dambaysa ay ciidamadu xaroodaan waxay noqon doonaan biro guryaha isaga jira iyo qoryo la kala furay unbay noqon doonaane. Baabuur dambe oo dagaal gala ama jid socda oo la leeyahay Jufa hebel baale, qolo hebel baale, waa soo dhammaatay. Ciidamada hadda waxaan qaadan doonaa insha allahu ciidanka booliiska galmudug ayaan mar dhow looga yeeri doonaa raadiyaasha. Waxaan rabnaa gabdhaha inay qayb ka qaataan ciidamadaas, maadaama gabadhii hadda halkan ka hadlaysay ay sheegtay dumarku inay dhibaato badan ku qabaan, bal dumar askara oo difaacaya dumarkii kale xuquuqdoodii oo qoryihii wata oo u taagan waa in la helaa. Mar walbaba in la cabaado oo la sheegto maaha, waa in gabdho baabuur fuushan oo soo qabanaya dambiilaha ninkaa ee wax kusanaya in la helo waayo. Marka mar dhow fursadaas ha laga faa'iidaysto. Runtii aad baan u xunnahay dhacdooyinka yarka ee maalmahan kooban meelahan ka dhacayay oo dad walaalaa ay isku dirirayeen, waxaana la gaarayaa hadda amniga waxa weeye dadka waa lagu kala dhex jiraa.
لكن وحنا ربنا إن قارنه إن أمني أن أسكري كوكل دحجري ضدك وضد إسكول فرب بحسنا يا آن له لأنه رجل المدوب أو عبسدو قفكو شرعي كعبسدو أو كعبسدو الدنبيلو إن قعنت الروح صديقه تاسوا قارنا وحنا ضدك رجل المدوب بشاره يوح وين أو في عم بارونتي أهير قلي ما أنه يبلي لصو دافي قلب دوغنا وحي نغطي قبلة الصومالية نغط وذار كيسان مركي ضدكو إيهشيان أو وحقب صدان ضدك كلنا ويسوح ويسانيا الدوغن ويسوح ويسانيا هذا دولة بلدي ديوا كوكو لسان وما الماء صوصع لكوكو المدونة أو قدومي وبلنقات كيسين وكلا بيهيو degmada ugu dhow dhow samreeg waa degmadan in dadka halkaan jooga iyo dad kale ba ay isku xilqaamaan arintaas ka qayb qaadashadeeda waxaan insha Allah rajaynaynaa shirar ka waaweyn inay marti geliso galmudug oo halkaan ay noqoto meel lagu faano oo dadka reer galmudug ay ku faanaan Soomaalina ku faanto waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga buu ceel garbeeleeda waa maasantii